السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sida aad arkaysaan waa maalintii labaad ee degmada Afgooye oo anyaha si ba'an oo markaa hawadeeda u marayo waxa isku darsamay sida roobkii webigii markii hore sidiisi iyo hadda si ka sii daran noqonayo iyo waxa isku darsamay anyahan oo maalmahan si zaid ah magaaladii markaa farabaan ugu hay ee beerihii taasi waxa dheer sida muuqaalka aad ku arkaysaan waxyaabo badan aan la soo koobi karin beerihii oo dalayga saarnaa iyo wixii tacab ahaa oo dhan uu baabi'inayaa waxa waaye waa musiibo ilaahay uu keenay ilaahayna qaadi kara alxamdulilah ilaahay maadiisa waay maanta marka waxaan isdhahay maadaama oo maalin jimca ay tahay oo aad barnaamijkana aad aragtay ama macnaha anyaxan maalintiisii labaad ay tahay arrimaha muuqaalkan yar ka diyaarisaa oo bulshadaada aad la wadaagtaa annagoo barnaamijkii anyaha kusii jirno waxaan la kulanay dhalinyaro iska baashaalayso markaas webiga macnaha ku sameynaya tartan dabaal ama markaas tartan oo ay markaa ay ugu talagaleen inay markaas maanta jimcaha ah inay baashaal ahaan ka dhigtaan sidaa arkaysaan oo ujeedaan haddana iyagii ayaa waxay bilaabayaan qaabkii markaas ay u tartami lahaayeen ama markaas ay barnaamijka ay u bilaabi lahaayeen ila daawada oo arka siday u baashaalayaan mar walbana wixii cusub oo kusoo kordho caalamka ama markaas degmada Afgooye iyo markaas nawaaxigeeda waan soo bandhigi doonaa insha allah inkastoo roob ay iska jiraan oo isku socodka cariiri uu yahay oo adiga maasha allah ay xaalada ay jawi degan tahay aada ugu mahadsantiin haddana muuqaalkan iyo muuqaalo ka duwan waxaad ka daawan doontaan channelka Afgooye Media Show insha allah waa idin la soo socodsiin doonaa wixii markaas dheeri ah iyo sida xaaladda ay tahay. bandhigis bulshada baahan iyo beeroho baba ayaa biyo badan la banaan u soo baxay sanid waqtiga aad nasiisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay.